mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ee ku sugan magaalada Berbera isla markaana ka qayb qaadanaya diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maanta shir jiraayid ku qabtay hoteelka Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa dhaliilay qaabka ay u socoto diiwaangelinta gobolka Saaxil. Sidoo kale waxay mas'uuliyiintani tilmaameen inaanay haba yaraatee jirin wax wacyigelin ah oo Komishanka Qaranka Soomaaliland uu ku wacyigelinayo dadka inay kaadhka diiwaangelinta qaataan marka laga reebo gaadiid ay sheegeen dowladda hoose degmada Berbera ay leedahay oo iyagu wacyigelin ka wada qaybo ka mid ah magaalada Berbera. iyagoona baaq culus u diray Komishanka Doorashooyinka Qaranka ugu baaqay in maalmaha loo kordhiyo diiwaangelinta codbixiyayaasha sidii hore uga dhacday goboladii hore looga soo qabtay. Sidoo kalena waxay tilmaameen in qaab tabcaan ay uga socoto goobaha la iska diiwaangelinayo isla markaana aanay si habsamiya u shaqaynayn shaqaalaha Komishanka Qaranka Soomaaliland. Waxaan halkaasi isugu yimi gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Ucud Siciid Axmed Cumar, xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Ucud Maxamuud Cali Haystir Ramaax, xogeye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani Sacad Cali Kaahin, iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Sacad Cilmi Guuleed. Waxaan maalintii saddexaad ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil magaalada Berbera oo aan u tagnay arrimihii diiwaangelinta iyo sida hawluhu uga socdaan. Runtii gobolka waxaa ka jira ciriiri xagga waqtiga ah, xagga shaqada ah, timekooda iyadoo goboladu ay ka siman yihiin waqtigan kooban. Haddana waxaad moodaa iminka inuu gobolkan ka sii xag jira hadda oo aanu waqtigii ku filayn. Commissionkuna si fiican ugama diyaar garoobin anigu goboladii hore maan tegin, laakiin gobolka inta aan arkayo oo saddexda cishe magaalada aan joogay hadda, roolalka ay lahaayeen shaqooyinka inay ka qaataan commissionka waxaa ka mid ah wacyigelinta. Maalin baan arkay gaadhi microphone saaray oo gaadhigan waxa lagu dowladda saaray. Gaari dowladda hoose leh shalay halkaan ugu soo dhaafay. Waxa weeye wacyigelin ma jirto. Goobihii dadku way tuban yihiin, way istul saaran yihiin, waqtigii maalin baa hadhay. Waxaa loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo oo maxaan ku raadaa arrintii gobolka sidii diiwaangelintu uga soconaysay. Fariinta halkan komishanka ugu dareen waxa weeyaan inay dib u eegis ku sameeyaan shaqadii oo maxaan ku raadaa cid jiidaysa. Iyadoo technical problem jira hadda. Ayaa culayskaasi jira. Bismillaah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam. Halkan dhinacyadeeda waxa fadhiya xisbiyadii oo dhan, Wadani iyo Kulmiyeba. Gobolkani waxaad moodaa berigii hore dadka la diiwaangelinayay inay kulayle ahayd oo aanay dad badan is diiwaangelin. Taasi waxay keentay in maanta maadaama jawiguna wanaagsan yahay, bishii 12-aadna tahay xilliga berberi ugu jawiga wanaagsan leh ay tahay in ay dadkii dub u soo noqdaan ay doonaan inay isdiiwaangeliyaan. Cilladda keliya ee aanu isla garanay qoladeeda xisbiyada iyo task force-ka waxa weeyaan waxay u baahan tahay in mudukirdin lagu sameeyo, sababtay tahay ma deeqayso goob kastaba habeenkii lixda galabnimo waxa la xidhaa iyadoon dad la diiwaangelin. Subax kastana shanta subaxnimo ayay dadku soo kalahaan. Kilibyo ayaan idinka soo duubnay oo warkan la socda oo arki doontaan safafku halkay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa anigoo hoggaanka xisbiga ah, waxaan ugu baaqayaa Komishanka Qaranka Soomaaliland madaxdiisa oo ugu horeeyo madaxa Komishanku Injineer Cabdirashiid iyo tiimkiisa oo aan waxba la hadhin oo aad iyo aad u shaqeeyey, laakiin dee duruufahana jira in intii gobolada kale loo kordhiyey in loo kordhiyo waay. Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa nabiyyi sayyidina maxamed wa calaa aalihi saxbihi wasallam. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Komishanka Qaranka oo si fiican u habsamaya u soo gaadhsiiyey dalka guud ahaanba Soomaaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliland, diiwaangelintii aad loogu baahnaa ee u lahaayeen xaqa dastuuriga ah ee dadku lahaa muwaadiniinta ahi oo si fiican u socda. iyo waxaan gobollada dhammaantood Soomaaliland uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee habsamida leh ee nabadgelyada ee ula shaqeynayaan ay u soo dhaweeyeen diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa gobolka Saaxil haddii aanu nahay maxaa xisbiga gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad u codsanaynaa xaalad jirta inaan la eego oo gobolku aad ugu muhiima maadaama ay tahay inuu gobolku dadkan aad u badan yahay, dad badanina ku soo guureen, gobol walbana lagaga soo guuro,
إن سجارة الله إيجو قبل كساحل دات كنا دور كان آدو بدن يهي إن لوغو دارو وقت اللي نوغو كرليو إن سيدو عمبا يوسعطا إن وقت اللي نوغو كرليو دات كو كو أفرتي عشو كما فلنا وي كو يرتهي قوبي سيدي بي أبوحان وقت جينا واجبه جبه وحنو آدو عطسانا إنا إن لوغو دارو سيدي قبل الله دكالبا لوغو داريي إنتي لوغو داريي إن ليغ لوغو دارو أما لوغو بديبا ما دابا أي تهي قبل بلاران aan buur iyo banaan iyo xeeb leh in la noo tixgeliyo oo la noo eego ayaan commissionka ku codsanayna ay la waabaan la wadaagaan gobol kale ne sida daraadeed waxaan leenahay commissionka de halkii marka geelo kar la dhigay wadada ka timaada burco ee soo gashay berbera marka degmada berbera la soo galo laba sanduuq baa yaala 20 kun oo qof baa ku soo dhaadacay deme ka feenay sabaan leenay xalayo kaliye ilaa 3 kun oo qof ayaa u dulooyday sanaadiiqdi waa runtii wax aad iyo aad looga naxo in kimishku balanqaadkoodii ugu horeeyay uu gobolka ku fashilo waxa leenahay waa in loo dhiga sanaadiiq waa in la keena dad xirfad yaqaana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeenadii berbera joogay 16 inaan bay soo kordhiyeen laba kidna way keenan laakiin waxa weyn laba kid uma baahne labada maalmood ee hadhay berriba hadhay waxaan u baahanahay in ugu yaraan 30 goobood berito ay taalo wixii ka dambeeyayna lala eego dadka baaxadiisii oo maanta soo dhacday maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera